saacadii ugu dambeeyay waxa soo baxay hadalhayn ka dhalatay xariga ay Soomaaliland u geysatay xildhibaan maxamed abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada sida aadkana u naqdiya siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxweyne biixi hoggaamiyo iyo wada lahaanshaha Soomaaliland xildhibaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar ku maqnaa dalka dibadiisa oo maanta soo galay magaalada Hargeysa ayay Soomaaliland ku xidhay magaalada Hargeysa xildhibaan maxamed xuseen meedhane oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay xarigaasi waxana uu baaq u diray dadweynaha reer Boorama run ahaantii maanta waxa dhacay wax weyn waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay sidii ay argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow baabuur ku filanna lagu qaaday haddii dastuurkii iyo sharciga la laabay arrintan anagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashi mar haddii sharciyadu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo arrintan anagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashi jawaabteeduna waxa u taalaa dadweynaha ku nool awdo iyo salal dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taalaa idinka arkaya deere awdala waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada gunnimo iskaga noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan muuse od madaxweyne u arkaysaan isaguna dastuurki intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa inaguna geel baad u qalaysaan taas dawad halkaana dhigtay xildhibaan isaqamaata laguma dhicin in la taabto laakiin inigu geelayna qaladiina ugu qashaan xildhibaanada garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin taas waxay tilmaamaysaa inayna dadkan awdal ku nooli uma jirtahayn arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyadeeda waxaa qaadi doona مصبيح عبد حكي ما هذا قبل كا أوضل وحنو أرجعنا إن دتك أوضل لك عناه هذه تيلا تيس إنك سرت جلوا يدي حالا ده وحنو أرجعنا إن أوضل لك عناه أي أوضل لك يدي كده يان لنا كده يان لنا هاي يا أوضلو aanu mar hore aanii sheegay ama sida Soomaalida u noolaada ama sida u noolaada ummada gumaysiga ku jirta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axmed diriic iltire wararka warbaahinta SBC boorama